dugsiga tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan Puntland ee xirgoble tababar looga furay cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland kuwaasi oo labadii sano ee la soo dhaafay ka shaqeynayay amniga gobollada Puntland si gaar ah gobollada Bari, Sanaag, Nugaal iyo Mudug oo ka tirsan maamulkaasi Puntland ciidankan oo horey tababaro kala duwan u qaatay ayay Puntland markan doonaysaa inay si gaar ah u diyaariso waxaana loo sameyn doonaa muddada ay tababarka ku jiraan dhiirigelin iyo abaalmarin cid kasta ay ku mutaysanayso sida dadka ay ugu shaqaysay ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland waxaa ka joogay taliska guud ee ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland taliyaha ciidamada silsiladda gaashaanle sare Saciid Nuur Shire qaar ka mid ah saraakiishii iyo xubnihii kale ee ka qayb galay tababarkan ayaa kelmado dhiirigelin ah u jeediyay ciidanka. Ciidankan muddadii uu reformka ciidanka socday ee waa ciidanka ugu horeeyay ama dafcaddii ugu horeysay ee soo baxday weeye oo ka baxday dugsiga Kontoriya Afraad. Muddadii ciidamada kale ay ku jireen tababarkana waa dafcaddii shaqaynaysay, waxay leeyihiin mudnaan gaar ah. Muddadii labada sano ahayd waxay ka soo shaqeeyeen gobollo kala duwan oo ugu horeysa gobolka Mudug, Nugaal, Karkaar, Gardafu iyo Bari, iyagoo hadda ka soo xarooday aagga silsiladda Golis. Runtii waxa weeye maantana halkan u yimid feericelin si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaan rajaynaynaa insha allahu iyagoo qurux badan oo sidii shalayba ay bulshadooda ugu shaqeynayeen si ka wanaagsan ugu shaqeyn doona inay ka soo bixi doonaan halkan iyagoo dhammaantood isku wada duuban baan u rajaynaynaa. Halkan dugsiga xorgoble waa meesha ugu muhiimsan oo kuron yahay. Cumurgu xurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.